wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada dhuuso mareeb ee gobolka Kirkuk xukuumadda Soomaaliya ayaa kala hadashay arrimaha abaaraha hay'adda UNCR afar qof ayaa ku dhimatay qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar xarunta gobolka Shabeelaha dhex. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa sheegay in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku soo dhigeen. Isbeddel ayaa lagu sameeyay taliyaasha saldhigyada ciidanka galmudug. Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gargaar gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan warkaas ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan.